gudoomiyaha degmada Dar es Salaam iyo sidoo kale odayaasha degmadaasi oo shir in muddo qaatay ku wada hadlayay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka iyo sidoo kale dhirka ku taala deegaanadaasi. Markii uu kulankaasi soo dhamaaday ay warbaahinta u sheegeen, markii uu kulankaasi soo dhamaaday ayaa waxay dadweynaha degmada Dar es Salaam ku nool ugu baaqeen in dhirta iyo deegaanka la ilaaliyo. Odayaasha iyo gudoomiyaha degmada Dar es Salaam oo hadalkaysa kala daba qaatay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ah: ku marayana waynu la wada soconaa iyadoo uu taadareysan yahay dadka bulshada deegaankani waxay ka midaysan yihiin inay maanta ay ka shaqeeyaan horumarka dalka ka sii socday si hana qaadideeda, taana way ka midaysan yihiin bulshada meeshan iskugu timid. Insha Allahu Taala war soo kama midaysanin inaynu waddanka horumarkiisa sii taabagalin ma ka midaysannahay, ma ku wada soconaa wixii dalka dibidaabiya gelinaya khalkhal gelinaya inaanu dhinac uga soo wada jeesano shirka badbaado deegaan waa ka midaysan yahay. Ummadani ay ka maarmi weyday oo danteeda gaara iyo danteeda guudba ay ka kooban tahay, danaha waxaa ka mid ah oo ugu weyn dhibta deegaankan ka dhacday oo shirkan la yidhaah badbaado deegaan waxa u saldhiga dhirta oo xasuuq badan lagu hayo. Dhirtaa waxaa ka mid ah qorisuuli, dhuxul, xaabo, saddexdaasi oo iska barbar socda ayaa marka u horeysa arrinta. Annagoo la kaashanayna ciidamada amniga ay ugu horeeyaan degmada Dar es Salaam, gees baanu uga soo wada jeednaa, waxbaanu ka qabanaynaa, diyaar baanu nahay. Haddii geed la garaaca tahay, haddii ood sharci daraa hoos seeraa tahay, hadday ogaan wax la waxyeeleeya ay tahay, dhammaanteed gees baanu uga soo wada jeednaa. Wax la waxay dhibaataa dowladda iyo degmada iyo waxgaradka iyo cuqaasha, wax alla wixii ka mas-uula dalka, waxaanu uga ashkatoonaynaa inuu dulman yahay maalkii noolaa iyo dadkii watay iyo adduunkii noolaa wuu dulman yahay. Dulmigaana Ilaahay kuma keenay, dadkiisiibaa ku keenay. Sidaa u wada ogtihiin, nin xoolo dhaqata ah oo maanta meelaha marayo dhul ooday miyaa aragteen? Yaa arkay? Dadkaa oodayaa waxa weeye dadkii baloodhada soo dhameeyey hargeysa wey. Waxa weeyaan mushkuladda ayna haysataa, waxa weeyaan dalkan iyo diintan iyo deegaankan iyo xawayaankan cidda Ilaahay jeermaan uga dhigay mas-uulka ka ah waa innaga, waa lagula xisaabtamaya. Soo aad gartay maaha? Waxa weeye kuwan idaacadda ka heesayna xoolaheenna ayaa habeen looti ku qoslay. Halkay ku arkeen xoolaha? Xooluhu ma waxay qabaan iyo xaalkoodu halku mariya mayaga warba u haya? Way iska heesaan, way iska hadhaa qaanuun. Marka waxa weeye arrintu way dhaafteen geeska qaba, geeska ayuu hadal. Arrintani way dhaaftay, wax ka qabasho iyo dhaqaaq degdega ayay arrintani u baahan tahay. Haddii kale foolxumada fooda in lagu soo haysaa ma raagaysa ayaadin leh. Waxaan leenahay xoolaha ayaa la odhanine waxa loo qabto, gacan ha la siiyo, ciidan ha la siiyo Dar es Salaam oo wax isla qaadanay haddii aanu nahay degaankii, in wax walba wax laga qabto, mid beer iyo mid dhulaba. Caaraantinimaynay amba ku mabnuucnay afar qodob laga bilaabo maanta. Degmada Dar es Salaam dhulkay xukunto waxaa ka mamnuuc ah in la taro dhirta ama laga dagaalamo. Sababaha dhirta loo tarayo ee aanu mabnuucnay afartan qodob ee soo socda, cidii lagu arko waxay mudan doontaa ganaax iyo xarig sida uu dhigayo xeerka ilaalinta deegaanku. Kow, laga bilaabo maanta waxaa ka mamnuuc ah in qorisuuli laga gooyo dhirta galoolka ah amba iyo dhirta kaleba ay isku rugooyinka niista degmada u soo doonaa inamada raraya intay u diraan ayaa sagxadda lagu wadhaa, deetana markaasa ciidda ku dul raraan. Haddaba maanta waxaanu samaysanay cid inamadaasi ka mid ah oo nala shaqaysa, noona soo gudbiya ninka geed tara, ninka hal geed tara iyo ninka laan ka taraa qoslakiis.
waxa kale oo la kiisa ka difaaca ee hor istaaga ee aan doonay inuu difaaco ninka dambiilaha ah ee dhirta ku xadgudbay wuxuu la kiis yahay ka geedka jaray ayuu la kiis yahay waxa kale oo mabnuuc ah noocay doontaba haatee xaaba qoyan walaatu engegan maanta laga bilaabo isku rogodan ku aragno xaaba iyadoo sida waxay mudan doontaa in waxa ay sidana barta aanu kaga rogno iyadana aanu ganaaxno xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa